waxa ugu tirsanaa dadka ka fayo cudurada bulshada haya waxaan marqaati ugu ahay inuu qabyaalada nadiif ka aha ilaahay isaga qaati raxmaane qabrigiisa ha nuriyo allaana xariisti jannaha ka waraabiye waxa magaalada hargeysa gaar ahaan xabaalaha baqiic asbalaran maanta loogu sameeyay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo sidoo kalena ka mid ahaa macallimiinta iyo bahda qoraalka yaroo somaliland waxaana ka soo qayb galay aaska marxuumka mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybo ka mid ah haldoorka bulshada iyagoo alla uga baryey inuu marxuumka ka waraabiyo naxariistiisii janno kullu nafsin daa'iqati lmowt kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika dhuljalaali walikraam caalamkanaynu ku noolnahay waxaa ku soo harayo quli waa ilaahay inteena kale waynu wada dhimanaynaa marxuumkana maanta taariikhdiisa mar danbaa laga sheekeyna waxaa u baahan yahay hadda duco waxaan leenahay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo annaga haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafintana shaqo weyn baanu wada qabannay khusuus badan baa uu nagu leeyahay addoon dhib yar buu ahaa oon cidna wax yeelin nin aqoon la buu ahaa oo shaqadu haya fahmaya ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo anigana si gaaran saaxiib ahayn waan u jeclaa wuxuu igu tirsanaa dadka ka fayo cudurada bulshada haya waxaan markhaati ugu ahay inuu qabyaalada nadiif ka aha ilaahay isaga qaati raxmaanehe qabrigiisa hala nuuriyo madaxweynaha ali raajicun kullu nafsun daa'iqatu lmowt waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum cabdiraxmaan cabdillaahi guri barwaaqo runtii wasiirkii hore wasaaradda warfaafintii wacyigelinta qoraa ahaa macalin ahaa aad iyo aad waxaan halka ku tacsiyadanayaa ehelkiisii waxaan leeyahay samiriye imaan dhammaanteen ilaahay naga wada siiyo nin aad u qalbi fiican buu ahaa innaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun maanta halka waxaynu u joognaa innagu markhaati markhaati baynu nahay intaasoo qof oo isu yimi iyo inta kale ay nala socotaa waxay markhaati u yihiin aan insha allahu ilaahay ka baryayaa inay ugu markhaati furaan wanaaggii iyo wixii uu sameeyey cabdiraxmaan cabdillaahi faarax guri barwaaqo ama khaalid guri barwaaqo kolba facba siday u yaqaaneen khaalid wuxuu ahaa ilaahay naxariista jannada firdowsaha ka waraabiyee wuxuu ahaa nin mutacallima wuxuu in geeridiisa isagoo iminka toban cisho dhakhtarka yaalla cidii ogaan weydo oo lagu baraarugo waxay astaan u tahay sidii uu u dhowrsoonaa wuxuu ahaa qowyahan buuxa cilmi baadhe aqoonta uu sameeyey ee uu dhaliyey isagu ee adduunyada haddii maanta maaragtay uu jaamacadaha kale ku xidhnaan lahaa meelaha sare ka geli lahaa waxyaabaha lagu xusuusan doona bay ka mid tahay wuxuu ahaa aqoonyahan keligii shaqeeya jaamacad kumuu xidhnayn haddana inta jaamacadaha kuwa ku xidhnay soo saaraan inka badan oo wax dhalisa oo aqoon ah oo afkeenna ah oo dhaqanka ah oo jiritaanka oo suugaanta ah ayuu sameeyey akhtiraac cusub buu sameeyey alxamdulilahi rabbil caalamiin wasala allahu wasalam calaa sayidina maxamed waxaan halkan ku aasanaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye cabdiraxmaan cabdillaahi faarax khaalid guri barwaaqo labada magacba waa khaalid iyo cabdiraxmaan ba isagaa lahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo saa la sheegay nin mu'mina oo afgaaban buu ahaa baahda wasaaradda warfaafinta iyo baahda af soomaaliga oo dhan bahaha jaamacadaha manaahijta iyo wixii qoraal ah buuggiisi wuu dhammaystirnaa iminka insha allahu tacaala ciddii ka dambaysa unbaa soo bandhigi doontaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaamihii khayrka lahaa ee bishii ramadaan buu dhintay inaa lillahi wainaa ilaihi raajicuun ilaahuma akhada banama cadda kulli shayin cindahu bimiqdaar waxaan maanta sheegtay allahu naxariistee xabaashii iyo aaskii wasiirkeenna hore wasiirkii warfaafinta dhaqankii wacyigelinta cabdiraxmaan cabdillaahi faarax guri barwaaqo sidaa loo sheegay oo runtii ahaa aqoonyahan ku sifoobay dhammaan waxa lagu sheegay aqoonyahanka oo dhan waxaan halkan ka tacsiyadeynaya qoyskiisii iyo dhammaan dadka jamhuuriyadda soomaalilan anuu dadkii ugu dambeeyey cabdiraxmaan ay taanu xanuunsan ay sheekaysteen baan ka mid ahaa isagoo markaa ii sheegay inuu dhammeeyey buuggiisii ugu dambeeyey oo qoraalkii dhammeeyey aad iyo cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin qalansaday baxnimada ama aqoonta reer magaalnimada iyo ta dhaqanka soomaalidaba sheekooyinkiisa xiisaha leh oo aad iiga sheekeyn jiray waxaa ka mid ahaa kontonaadkii lixdamaadkii magaalada berberisay ahayd maadaama isaga magaalada uu qur-aanka laga uu ka galay iskuul qur-aanka iyo iskuulkaba labadaba aad iyo aad nin musaqafa oo aad wax u akhriya buu ahaa oo aqoontan casriga iyo tii horeba la socda mar saddexaad iyo mar labaad waxaan si gaar halka uga tacsiyadeynayaa qoyskiisii gaar ahaan inantiisii oo xafiiska ee ka tirsan inaa ilaahi raajicuun inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun maanta waxa aynu joognaa aaskii
wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdillaahi Guri Barwaaqo oo run ahaan marka loo dhabo galo qof muumin ahaa qof afkaaban ahaa qof aan qabyaaladda aqoon ahaa ayaynu taagnahayn joognaa ilaahayna waxay nooga baryaynaa in ilaahay su-aasha uu dhib yareeyo jannadiinkiisa qaaliga ana uu ku maxsuumo waxaan halkan tacsi murugale uga dirayaa qoyskii iyo caruurtiisii iyo dhammaan reer Guri Barwaaqo ayaan tacsi u dirayaa Guri Barwaaqo ilaahay ha u naxariisto innagana ha inooga daba naxariisto Cabdiraxmaan marna ehel baanu ahayn marna waanu wada shaqaynayn badan wuxuu aan nin maskaxdii qalinka maalin qof walbaaba meel buu maalaa marka shaqadiisu ay noqoto nin maskaxdii qalinka maaluu ahaa nin dadkuna ka ammaan helu ahaa dhammaanteen aan u ducayno in ilaahay u naxariisto innagana inooga daba naxariisto ilaahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdillaahi Guri Barwaaqo oo aynu maantaas kasii joogno wuxuu ahaa danin aqoonyahana buu ahaa nin qoraaya buu ahaa nin baxda jaamacadaha ku jiray buu ahaa wuxuu ahaa nin da siyaasiya buu ahaa nin weyn oo run ahaantii dee qaranka ka baxay buu ahaa allah u naxariisto ehelkii qaraabadii asxaabtii kala duwanayd iyo qaranka guud ahaanba ilaahay tabaaraka watacaala samiriyo iimaanta maalaha ka siiyo ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu halkan aynu maanta guubjoog ka nahay geeridii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Guri Barwaaqo oo ay maanta tiisii noqotay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland qoyskii iyo qaraabadii ehelka uu ka baxay dhammaantoodba waxa leenaa ilaahay samiriyo iimaan jamiil ah idinka siiyo nafsan daa'iqatul mowt ilaahay waxa weeye waxa uu xaqa ka dhigay waxa weeye waa geerida Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo isaga iyo qoyskiisii iyo awlaaddiisii ilaahay naxariistii eebbo ha ka waraabiyo iyagana sabir iyo iimaan saadiqa ilaahay ha ka siiyo nafsan daa'iqatul mowt noolaba waa dhintee maanta waxaynu joognaa aaskii wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo runtii ku suntanaa aqoon iyo waayeelnimo iyo waayaragnimo waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa